xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya labadiisogalay ayaa qaaday tallaabo dab kusii shidi karta khilaafka ka aloosan dhanka doorashada ee ku aadan in doorasho qof yo cod ah ay ka dhacdo dalka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka xeerkan ayaa waxaa isku khilaafsan madaxtooyada soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamulada jubbaland iyo puntland تلابادا اي قادين لبادا اقل اي بارلمان کا سوماليا ايا داد بدن وحي آمين سيهين انا اي تهي حتى دقال اوهر سيدي كارتا دالكا هدي دي قد ديقال اي انسيحيي اي حمناها بارلمان کوبا اي سيو ودان فرقلين تاكوا دان ارمها دورو شوين کا دالكا مدحوين ياشي رئيس اي سوماليا ريز الوزارة يال اي سياسيين ايا سي اذا او ديدي قدبادي مريان بارلمان كصومالية ملحويني هوري سوماليا شريف شيخ أحمد ملحويني سجالات يا سوماليا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء هوري حسن علي قيرة يسوع كل عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة إيه إيه أي قرال والجرأة وحي كسو شرعي قدور شوينكا يطلع بضع أي قاضين لبد أقل إبر لما كسوماليا. shariif sheekh axmed oo madasha ka hadlay wuxuu tilmaamay in villa soomaaliya ay xilligan qaadayso tallaabooyin waxu dhimi kara dowladnimada soomaaliya wuxuu sheegay in mucaaradku aysan diidanayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo balse qaabka iyo nidaamka loo marayo ay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka lagu heshiiyey maadaama uu sheegay in xataa ay diidan yihiin maamulada jubbaland buntland iyo mucaaradka dhankiisa madaxweynihii sagaalaad ee soomaaliya moxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo lagu baahiyey bartiisa facebook wuxuu yidhi farmaajo tallaabada ay qaadeen guddoonka baarlamaanka soomaaliya ee aansixinta sharci-darrada ah ee xeerka lagu sheegay dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha waxa ay sii kala fogeynaysaa xal uhelidda tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaran iyo madaxdii hore oo ay siyaasiyiin ku jiraan isku milanka labada hay-adood ee fulinta iyo sharcidejinta waxa ay sii kala qaybinaysaa shacabka soomaaliyeed iyadoo oo xataa ay tan u horseedi karto in qalalaase uu ka dhaco dalka waana tan aan diidannahay oo aan u baahannahay in golaha layskugu yimaado oo si hoose looga wadhadlo khilaafka iyo waxyaabaha laysku hayo لكن في الصومالية ايه دجاها أي كفر سنة سا ووحة سا إن دور في من أي ذلك كدعا أي لوجير كسو بحاي حفيز كمدحوني الجمهورية الصومالية محمد عبد الله فرماجو dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin khilaafka hadda ka taagan dhanka doorashada inuu dab kusii shidi karo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo filla soomaaliya iyadoo mucaaraka dibajooga ahna ay gacan dheer ku leeyihiin waa in fila soomaaliya joojisa doorashooyinka aan loo dhammeyn ee xilligan ay u hanqaltaagayso taa beddelkeedana laga shaqeeyo isku soo dhoweynta midnimada iyo sidoo kale deganaashaha ummada soomaaliyeed khadar cabdiraxiin ibraahim abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibsa ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada